بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد معلن ونعكسن بهذا الصحافة دا يدمان دي استياشا سيدا آد لسو عطان لباتن يو كو دي أغسط لباتن لباتن يو كو وزارة الجمهورية دا فدرال كصوماليا محمد حسين روبلة وحاقو مقا عابي قدي كاكوبا وزير كعدالة دا وزير كاقاشان دقا يو wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaan ah oo ka shaqeynayay dacdadii foosh xumeed ee ka dhacday Galween oo lagu laayay dad shacab ah oo toddoba gaaraya iyaga oo aan waxba galabsan dacdadaas falkaas waxa geystay ciidamada Amisom oo halka joogay gaar ahaan qaybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan guddiga oo shaqadiisa isla 22 bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdi African Union AMISOM iyo guud ahaan cidii hawshaasi ay qusaysay oo ay ka mid tahay dawladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa waxaan isla garanay in guddi madax banaan ee Baaris loo xil saaro hawshaas oo maaragta African Union ka socda waxa kale oo isla garanay in ay garowsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay waxa kale oo aan isla garanay in natiijada ka soo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay sidaas daraadeed guddigi annaga dawlad ahaan annaga iyo Ugaandaba waxaan ka ahayn goob joogiyaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dawlad ahaan dawladda federaalka Soomaaliyeed waxaan noo qaabilsanay agaasimaha wasaaradda gaashaandiga oo aan farsamo ahaan la shaqeynay guddigaas xaqiiqda raadinta aha sida daraadeed baaristii dheereed ka dib waxa soo baxday in dambiga uu ku cadaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro maxkamadii ciidanka ahna waa la dhisay natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay xukunkana wuxuu u dhacay sida tan laba kamida eedaysanayaasha waxa lagu xukumay dil saddex kamid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xariga arrinkan waa arrinkii ugu horeeyay inta haddeer AMISOM aan wada shaqeynaynay kiiska noociisa u dhaca waa kiis ugu ba dawladda Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roobleena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan dilka goobta uu ka dhacaayo waa lala soo wadaagi doonaa waxa kale iyadana muhiim ah in ay joogeen qareenadii iyo eheladii geestay dibkaas in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeeyay askartaas taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan maxaa la jiray shaqada socota oo maaragta cadaalada taasna xaqiiqdii waan ku amaaneynaa guud ahaan qareenadii iyo baariyaashii shaqadaas ku jiray waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo guud ahaan African Union iyo mission-keedii dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan hawl aad u muhiim ah saaso ay tahayna shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf wayna si sax ah ayayna noogala shaqeeyeen waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo wakiilkoodii African Union waxa kale oo rabaa inaan u mahadceliyo AMISOM guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiskan inta cadaaladiisa ay socotay noogala shaqeeyeen waxaan kale oo mahad gaar ah iska leh dawladda Uganda oo xaqiiqdii ayna waxba qarsan shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan furan
waxa kale oo rabaa in halka ugu mahadceliyo raisaraha gudigan u xil saaray inay shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan dawlad Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagantahay shacabkeeda waxay raadin doontaa xaqooda inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaas waan daba taagnaanayna hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xuquuqdooda meel uu ku maqan tahay lala garab taagan yahay dhacdooyinka noocaan oo kale ah inaysan soo noqonin oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dib dib dambe xanuun noocaas oo kale u dareeminna maaragta istaraatiijiyad sidaan hore u sheegnay ayaa laga diyaarinayaa waana la daba taagnaanayaa wasaaradda gaashaan dhigga oo xaqiiqdii hawshan buudig u ahayd oo maaragta shaqada ciidamada oo analay jooga iyadoo xaqiiqdii si toos ah ugu seesay iyo dadaalkay muujiyeen iyagana uga mahadcelinaynaa waxaan leeyahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.